السلام عليكم داود يا الكسول وادور الكيو بدن بيا ودين هيو جراتي في قطبات كذا وندون ثان وحكم دا مدحونها دولة فدرال كي سوماليا مدن حسن شيخ محمود مدحونها بونتلاند سعيد عبد الله الدني واسكم رواية وده هذا الذي أي كل هاي المجال ده جروة كدي مركي وسعيد الدني دل بضين حسن شيخ وتاجره مدو كرسي جهل كصناعة وسما يستي أحمد مدوبة رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد البري حكومة ديسا ودياري قرشة شعبي الصوماليات كقريب جليان دجال ككدن ككحل الشباب مدحونها مامل كجل مدوق أحمد عبد كاري قرقر اللوجد دقي إن وكذا يدو أحمد مدوبة يلفت جرين أو مدوق كرسي وبوق بدن كتاجن يهاي أي وسميان برلمان هذا كونفرج البيت يجبلان يا مدحويني هراء الصومالي محمد عبد الله فرماجو يتاجرياشي سو بلابي إن أي شعب كصومالي دو سو بندقان قلادات كي أي قشي دولة دو هجامين يا مدحوين حسن شيخ محمود مددي بقول كمال موضة هيدا وصومالي هجامين يا حسن شيخ قلب الله يكوى كلايات كداون دون تاورر كراتيفي وديار قروبا يقود ما استران isu soo noqod haboon daawada yar markii la waxaad ku soo dhawaatan wararka gratis iyo dhamaystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada ka dib daawashada warka aan ku bilaabay wada hadal ay ku leeyihiin magaalada Garoow ee caasimadda Puntland madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa la isku maray la yahay waxana Puntland oo markii horeba saluugsanayd safarka uu madaxweyne Xasan Sheikh ku tagay Garoow ay hadda hor dhigaysa dalabaad uu wato Saciid Dane oo uu doonayo inuu ka gado Xasan Sheikh su'aal badan ayaa ka taagan sida ay isku qaadan karaan waqtigan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Saciid Dane madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa markii uu ka dagay Garoow halkaas waxa ku soo dhaweeyay hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo ku xigeenkiisa Axmed Kaash waxana safarka madaxweynaha oo laba cisho ah diirada lagu saaraya sidii loo qancin lahaa hoggaanka sare ee maamulka Puntland hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa soo dhaweeyay iyadoo sidoo kale Garoow ay sii joogeen xubno ka socday dawladda dhexe ee Soomaaliya oo horkacay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Umar Haruse boqoshada madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxay imaanaysaa iyadoo dawladda Itoobiya ay wada hadalo toos ah la bilowday maamulka Puntland xilli ay gacan dhaaf ku sameeyayso dawladda dhexe ee Soomaaliya Puntland waxaa wali socda madaxweynadkii Saciid Cabdullaahi Dane oo ku soo hungoobay qorshihiisii madaxtinimada ee Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee bishii May ka dhacday Muqdisho sidoo kale Saciid Dane ayaa laga dulbooday xilligii lagu jiray xulista kursiga ra'iisul wasaaraha ee beesha uu Saciid Dane ka dhashay la rajaynayay in ay hesho iyada oo loo raray kursiga ra'iisul wasaaraha dhinaca Jubaland Xamse Cabdi Barre ayuu soo xushay Xasan Sheikh oo uu ka dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya taa oo aan farxad gelin Saciid Cabdullaahi Dane iyadoo dhinaca kale cadka ugu weyn ee Puntland ay ka heshay dhismaha xukuumadda cusub la siiyay xogayihii urur siyaasadeed ka mid ah ee Puntland ka oo uu hoggaaminayo nin ay Saciid Dane isku kacsan yihiin oo lagu magacaabo Asad Diano iyadoo uu si weyn Saciid Cabdullaahi Dane uga carooday in Haruse oo ka tirsan urur siyaasadeedka mucaaradka ah ee ka jira Puntland ee midaaya loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isku xirka dhacdooyinkan waxay siinayaan halka uu Dane ka taagan yahay cilaaqaadka fila Soomaaliya haddana sidaasi oo ay tahay kama dhigna inaysan madaxda federaalku booqan karin lana doodi karin Puntland hoggaankeeda ama aan laga wada shaqayn karin arrimaha danta guud wada shaqaynta Puntland ee xilligan waxay muhiim u tahay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud laakiin natiijada wada shaqayntu waxay ku xiran tahay sida ay madaxweyne Xasan Sheikh iyo Saciid Cabdullaahi Dane isku qaataan isuguna fahmaan wada hadallada uga socda magaalada Garoow ee caasimadda Puntland siyaasiinta reer Puntland qaar waxay sheegayaan inuu Dane gaaray meel ay adag tahay in uu dib u aamino siyaasiinta reer Muqdisho waxaa loo diiday garab xilli uu hoggaaminayay wareegii hore ee doorashada madaxtinimada wuxuuna marqaati ka noqday in musharrixii kaalinta saddexaad uu xukunkii qaatay waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka Soomaaliya oo ay dhacdo in qof kaalinta saddexaad galay
wareegii hore ee doorashada ama wareegii koowaad in uu ugu dambayntii xukunka ku guulaysto oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegii koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya wuxuu helay 52 codtaa oo ka dhigtay musharrixii kaalinta saddexaad galay, hase yeeshee si lama filaan ah ayuu kor ugu soo kacay wareegii labaad iyo kii saddexaad oo uu kursiga hantay. Hadda is-aaminaad dambe muhiim ma aha, muhiim uma aha Puntland, laakiin wada shaqayn furan in la helo waxay muhiim u tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland. maamulka ugu cimriga dheer maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu lumiyey mashaariic iyo wax wada qabsi badan oo uu la samaysan karay dowladda dhexe ee Soomaaliya muddadii uu fila Soomaaliya joogay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo Puntland horay u soo hogaamiyey iyo madaxweynaha iminka ee Puntland Siciid Cabdillaahi Dani labaduba waxay qabeen farmaajo diib, waxayna taasi dhaawacday waxyaabihii ay Puntland ka faa'iidi jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya wada shaqaynta ay la leedahay. Inuu Siciid Cabdillaahi Dani dhabarka xejiyo wada shaqaynta dowladda federaalka waxay ka dhigan tahay in federaalkana wax badan oo wadajir lagu qaban karay ay ku sii xayirmi doonaan Puntland, islamarkaana ay taasi dhaawici karto wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Siciid Dani oo horey ugu qasaaray sida uu aaminsan yahay khilaafkii ka dhexeeyey isaga iyo Farmaajo iyo dagaal siyaasadeedkii uu la galay ayaa u muuqda mid mar kale doonaya in uu ku sii adkaysto dhabbaha khilaafka ee dhinaca dowladda federaalka. siyaasiyiinta reer Puntland waxay leeyihiin Siciid Cabdillaahi Dani waxaa hortaala inuu hagaajiyo cilaaqaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo muddo xuma oo uusan arrintan ku dabaqin rabitaankiisa iyo in uu waayey wixii uu Xasan Sheekh ka filayey oo ahayd ra-iisul wasaarenimo. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la fahamsan yahay inuu si weyn u doorbidayo inuu wada shaqayn fiican la yeesho maamulka Puntland. su-aasha taagan ayaa ah sida isaga iyo Siciid Cabdillaahi Dani ay isku qaadan karaan xilligan. dadku waxay badi uga jawaabayaan haa ama maya ishuwan. diidmadan iyo ogolaanshiyaha ishuwan waxay dadka soo jeediyey ku fasireen in Siciid Dani uusan siyaasad ahaan ula falgeli doonin hoggaanka cusub ee fila Soomaaliya, balse ay u badan tahay inuu Xasan Sheekh u bandhigi doono qaabka loo maarayn karo waxyaabaha danta guud ee isaga xiran Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Dani ayaa sidoo kale soo saaray miiska dood aan qusayn Puntland oo uu xujo kaga dhigay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Siciid Dani dalbaday in dowladda federaalku ay taageerto muddo kororsiga halka sano ah ee dhowaan baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen. madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe arrinta oo u muuqata mid ay dowladda federaalku ka carootay oo aanay la dhicin sida laga dhadhansaday hadallada ka soo yeeray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xiriirka dhowla leh xukuumadda Muqdisho. hase yeeshee Siciid Dani oo ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa doonaya inuu ka gado Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay Garowe sidii uu u taageeri lahaa muddo kororsiga uu Axmed Madoobe samaystay. hase yeeshee Xasan Sheekh ayaa sheegay in aanu Puntland kala hadli doonin arrin qusaysa Jubbaland, shaqadaasna aanay ahayn mid u taala Siciid Dani. tani waxay u muuqataa bilowga khilaafka wadahadallada Garowe uga socda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdillaahi Dani. sida aanay Puntland ula dhacsanayn tegitaanka madaxweyne Xasan Sheekh ee Garowe waxaa laga arkay qaabkii soo dhaweynta, iyadoo ay horey Puntland u diiday in uu Garowe tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibare oo ay ahayd in uu wadahadallo la galo siyaasiyiinta Puntland iyadoo la xeerinayo habka deegaan iyo matalaada ra-iisul wasaare Xamse. waxaase arrintaasi gaashaanka u daruurtay xukuumadda Puntland oo sheegtay in keliya ay wadahadal la galayso Xasan Sheekh oo isagu hadda ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. qodobada ugu badan ee diiradda lagu saari doono wadahadallada ayaa waxaa ka mid ah wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, iyo sida ay Puntland ula shaqayn karto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo uu madaxweyne Xasan doonayo inuu iska damiyo xiisadda kaga imaanaysa dhinaca maamul goboleedyada siiba Puntland iyo Jubbaland oo ahaa dhinacyadii ku taageeray inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa haysta fursad cusub oo ay shacabka uga qaybgelin karaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab xilli dowladdu ay u durbaantumayso dagaal saf ballaaran ah
oo lagu qaado xoogaga mitidiinta ah ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ee al-shabaab madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre waxay dhowr jeer ku celceliyeen in ay al-shabaab la geli doonaan dagaalkii ugu ballaarnaa oo lagaga saarayo guud ahaan soomaaliya waxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu sheegeen in ay ciidamada dowladdu qaadi doonaan howlgal ballaaran oo laga samayn doono deegaanada galmudug koonfur galbeed hirshabeelle iyo jubbaland aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa sida loo qorsheeyey howlgalkan iyo qaabka uu noqon karo weerarkii hoteelka xayaad ee magaalada muqdisho wuxuu geystay khasaare nafeed iyo mid hanti ciidanka dowladda federaalk ee soomaaliya ee badbaadinta u yimid goobta waxay kala reebi waayeen kooxdii gudaha ku jirtay ee weerarka soo qaaday iyo dhismaha hoteelka waxayna tani qayb ka tahay howlaha amni iyo sida ay al-shabaab iyagu dhankooda diiradda u saarayaan duulaanka ay ku hayaan dowladda lafteeda iyo shacbiga ku nool deegaanada ay dowladdu xukunto marar badan oo hore ayay dhacday in ciidanka dowladdu ay ku kor dumiyaan dhismaha kooxda weerarka soo qaaday dhowr jeer ayay ganacsatada hantidaasi leh waxay dowladda weydiisteen caymis balse waxba looma celin inkastoo ay dad badani dhinteen oo hanti ka muhiimsan la waayey haddana dowladdu iyada ayay mas-uuliyad ka saaran tahay kala cayminta hantida shacabka iyo soo afjaridda kooxda weerarka qaaday ganacsatadii lahayd hantida ku burburtay qaraxyada ka dhacay muqdisho ayaa iyagu dib u dhistay goobahooda ganacsi iyagoo aan wax garaba dowladda ka helin haddaba maxaa la filan karaa markan ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo dhowaan booqday dadkii ku dhaawacmay weerarka hoteelka xayaad ee muqdisho wuxuu ballan qaaday inay gurmad fiican ka geysan doonaan daryeelka dadkii uu dhib ku soo gaaray ganacsatadii hantida lahayd iyo sidoo kale dhibanayaasha kale ee weerarka ku waxyeeloobay maadaama weerarku uu yahay midkii koowaad intii ay xukuumaddu jirtay waxaa la weydiinayaa inay macquul tahay in xukuumaddu ay ku dhiiran doonto wax cayminta iyada oo weerarkaasi uu ahaa mid khasaare badan dhaliyey ayay dowladdu diyaarisay qorshe ay shacbigu isaga difaacayaan kooxda al-shabaab dowladda federaalk ee soomaaliya waxa ay hadda wadaa howlgal ballaaran oo ka socda gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya halka oo ay howlgalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ka wadaan qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa dadka deegaanka ah oo is abaabulay ciidanka deegaanka oo la baxay macawisley ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda waxaana howlgalka horkacaya wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidanka xoogga dalka madaxweynaha hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale howlgalkan iyo kuwa la midka ah waxaa la doonayaa in al-shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin soomaaliya balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursad muhiim ah oo mar kasta ka dhalata carada laga qaado weerarada ay kooxda al-shabaab ka fuliso goobaha ay dadka rayidka ahi leeyihiin ee ku yaala muqdisho markii uu dhacay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee soomaaliya ay al-shabaab ka geystaan ee 14-kii Oktoobar ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka oo ay ku dhinteen dad ku dhow 1000 qof oo Soomaali ah waxay shacabiga Soomaaliyeed isu diyaariyeen inay iska dulqaadaan al-shabaab dawladda ayaa salumisay fursadii waqtigaasi taalay ee ay shacabigu kaga qayb gali lahaayeen howlgalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab hase yeeshee Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaa la sheegay inay kalkan doonayaan inay ka faa'iideystaan awoodda shacabka oo la isku biiriyo abaabulka dowladda iyo awoodda shacabka taasina ay keento in al-shabaab laga saaro guud ahaan soomaaliya waxaase la eegayaa qaabka ay dowladdu isugu dubarido howlgalkan ka dhanka ah kooxda al-shabaab iyada oo dabaysha mudokororsigu ay ka socoto deegaanada dowlad goboleedyada oo idil islamarkaana madaxda maamul goboleedyadu ay si isku mid ah ugu hanqaltaagayaan inay xukunka dheeraystaan ayay siyaasiyiinta ugu caansan galmudug waxay kaga digeen madaxweynaha maamulkaasi galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor in uu qorshaha mudokororsiga kaga daydo axmed madoobe iyo laftagareen koonfur galbeed iyo jubbaland waxaa ka dhacay dhacdooyin aan farax gelin siyaasiyiinta u hanqaltaagaya in ay xukunka labadaasi maamul wax ku yeeshaan baarlamaanka koonfur galbeed ayaa kol hore mudexileedka lafta gareen oo ahaa 4 sano ka dhigay 5 sano taa oo ka dhigan
in lafta gareen oo muddadiisa xilxayntu dhici lahayd dhammaadka sanadkan laba kun laba iyo labaatan gaar ahaan bisha Diseembar aanay dhacayn oo uu hal sano oo dheeraada sii joogi doono inkastoo ay siyaasiyiinta iyo dowladda federaalku diidan yihiin. Waxaa tallaabo kala qaaday dhowaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna muddo hal sano ah ugu dareen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Inkastoo Axmed Madoobe uu horeyba caan ugu ahaa dhaqanka muddo kororsiga iyo inuu xukunka isku dhejiyo oo uu yahay madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland ay leedahay tan iyo markii la aasaasay 2013. waxaase cabsi laga qabaa in qorshahan ay dabaqaan madaxda kale ee maamul goboleedyada gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qorqor. Dhuusamareeb ayaa laga soo wariyey in Qorqor uu ka abaabulayo qorshe uu baarlamaanka Galmudug kaga dhaadhicinayo sidii ay muddo kororsi ugu samayn lahaayeen islamarkaana loogu dari lahaa hal sano oo dheeraada. Xukunka madaxweynaha Galmudug iyo muddadiisa xilhayntuba waxa ay ku eg tahay sanadka 2023, iyadoo la rajaynayo in Galmudug marka la gaaro bilowga 2024 inay u dareerto doorashada madaxweynaha. Axmed Cabdikaariye walow uu horeyba mucaaradnimo xoogan oo kaga imaanaysay siyaasiyiinta ugu tunka weyn deegaanada Galmudug uu la kulmayey, haddana waxa uu hadda doonayaa in dabaysha muddo kororsiga ee ka socota guud ahaan dalka uu isna ku dhex darsado. Qorqor ayaa la sheegay in uu tallaabadan ka baaraandegayo, balse waxaa Qorqor haysata hal culays oo kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ka soo jeeda ee ku sugan gudaha deegaanada Galmudug iyo kuwa Muqdisho fadhigoodu yahay. Qorqor ayaa sidoo kale dareemaya inta ay ciidanka dowladda federaalka ee ka amar qaata taliyaha ciidanka xoogga dalka kan booliiska iyo kuwa nabad sugidu ka hawlgalayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inaanay suurtagal ahayn inuu qaado tallaabo ka hor imaanaysa qorshaha dowladda federaalka. Waxaa kaloo Qorqor uu dareemayaa in Axmed Macalin Fiiqi oo horey ay ugu dagaalameen Galmudug isagana tagay wasiirka amniga Galmudug, haddana ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, in ay taasi dhalin karto haddii uu Qorqor muddo kororsi samaysto inay wasaaradda arrimaha guduhu qaadacdo oo ay dagaal toosa la gasho Qorqor. Xasan Sheikh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD ayaa la sheegay inay kol hore ka baaraandegeen qofka ay ka dhigayaan madaxweynaha Galmudug, iyadoo oo warar hor u dhaca ay sheegayaan in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niizam Mahad Maxamed Salaad loo diyaarinayo madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Waxay tani cabsi ku tahay Qorqor. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu si toos ugu wargeliyey Qorqor inuu dhammaysto muddadiisa xilhaynta ee 4 sano ah oo aanay jiri doonin cid soo faragelin doonta, balse marka uu muddo kororsi isku dayo ay tahay dhammaadka muddo xileedkiisa iyo waqtiga ugu dambeysa Galmudug. Waxayna tani ka dhignayd hanjabaad toos oo ka timid dowladda federaalka kuna socotay hogaamiyaha Galmudug. Siyaasiyiinta la baxay golaha badbaadada Galmudug ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay inaanay aqbali doonin muddo kororsi uu samaysto Axmed Cabdikaari iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen haddii ay taasi dhacdo inay Qorqor la geli doonaan dagaal hubaysan oo xukunka looga tuurayo. Lama oga in uu Qorqor ka baaqsan doono muddo kororsiga uu qorsheynayo iyo in uu ka dhabayn doono qorshihiisa. ugu dambeyna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda iyo taageerayaashiisa ayaa bilaabay barnaamijyo cusub oo ay ku soo bandhigayaan qaladaadka ay gashay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud muddadii 100 maalmood ahayd ee ay xukunka dalka haysay. Xasan Sheikh Maxamuud oo mar labaad xilka madaxweynaha Soomaaliya dib loogu doortay bartamihii bishii May ee sanadkan 2022 ayay u buuxsantay 100 maalmood, waxaana uu horey madaxweyne Xasan u sameeyey ballanqaadyo dhowr ah oo uu ku hirgelin doono 100 maalmood, sida ka dhabaynta qorshaha deyn cafinta oo uu sheegay in 100 maalmood ee ugu horreysa lagu soo afjari doono balse lagu guuldaraystay. Iyaga oo ka faa'iidaysanaya daldaloolladaasi ayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasaddu waxa ay warbaahinta gudaha dhaqaale ku siinayaan in la soo bandhigo qaladaadka dowladda oo shacbiga lala wadaago, sida uu madaxweyne Xasan ugu guuldaraystay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii 100 maalmood ee ugu horreysa. Waxay kaloo si weyn u bunbuuninayaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa
duulaanka ay dowladda federaalku ku tahay qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyaga oo si toosa u sheegay in xasan shiikh uu la kala dhintay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taa oo ka dhigan in dowladda federaalka iyo inta badan maamul goboleedyadu ay culloobeen, taasina ay fursad u tahay dhinacyada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne xasan shiikh ee ugu horreeyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo dhowaan loo dhaariyey xildhibaan aan dhicin oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya. farmaajo iyo kooxdiisa ayaa tan iyo markii ay isaga huleeleen filla soomaaliya waxa ay baraha bulshada kula dagaalamayeen dowladda cusub, tallaabooyinkaasi oo loo arkayo kuwa aargudasho ah oo ay ku beegsanayaan xukuumadda cusub ee soomaaliya. waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanayseen Gra TV.